kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee CBA TV oo hadahan oo kale idin ka imaada xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadane oo horkacaya musharaxa madaxweyne iyo gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa gaaray magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo halkaasina ay ku soo dhaweeyeen kumanaan taageerayaasha xisbiga ahi. Mas-uuliyiinta ayaa dadkaasi uga mahadnaqay soo dhaweynta, iyaga oo ku micneeyay taageeradaasi aan loo kala hadhin ee lagu qaabilay in Burco ay midowday. Ciidamada booliska ee dalka Kazakhstan ayaa dilay 10 mudaharaadayaal ah oo isku dayay inay xoog ku galaan dhismayaasha dowladda, gaar ahaan aqalka dowladda hoose ee caasimadda iyo madaxtooyada dalka, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi. Ciidamada ayaa isku dayay inay dejiyaan xiisadda ka dhalatay kor u kaca qiimaha shidaalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalkaasi ayaa sheegtay in ugu yaraan 8 askari oo ka mid ah ciidamada booliiska la dilay xilli ay ku guda jireen howlgalka ay ciidanku ku xasilinayeen xiisadda qalalaasi ee ka taagan, halka 300 oo kalena lagu dhaawacay. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa amray in 5 sarkaal oo ka tirsan saraakiisha ciidamada militariga ee guutada 77-aad ay hor yimaadaan guddiga uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble, kuwaasi oo baadhaya dhacdadii 27-kii Diseembar ee Ra'iisul Wasaaraha xafiiskiisa lagula wareegay, taasoo xukuumaddu ugu yeedhay afgembi fashilmay. Fariin qoraal ah oo rasmi ah oo wasiirku u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu amray in saraakiisha guutada 77-aad ay hor yimaadaan guddiga maalinta Sabtida ah. Saraakiisha dalka Itoobiya ayaa wararku sheegayaan in si aan sharciga waafaqsanayn ay xabsiga ugu taxaabeen 10 qof oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega, kuwaasi oo dhowaan laga soo tarxiiray dalka Sacuudiga, sida ay sheegtay warbixin cusub ay soo saartay hay'adda xuquuqda insaanka ee Human Rights Watch. Hay'adda ayaa ugu baaqday Sacuudiga inay ilaaliyaan xuquuqda dadkana isla markaana ay joojiyaan tarxiilkooda, taa beddelkeedana ay caawiyaan wakiilka sare ee qaramada midoobay u qaabilsan qaxoontiga si ay u helaan ilaalin caalami ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay samaysay howlgalkii labaad ee tijaabo hub ah oo lagu guuleystay, kaasoo ahaa gantaalaha casriga ah ee guuxooda ka dheereeya, maalmo kadib markii hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu wacad ku maray inuu xoojin doono ciidamadiisa militariga. Inkastoo ay jiraan dhibaatooyin la xidhiidha masiibooyinka dabiiciga oo dalkaasi ka taagan hadda, sida cunto yari baahsan, tijaabadan oo ah tii ugu horreysay ee Waqooyiga Kuuriya laga hirgeliyay muddo 2 bilood ah, ayaa muujinaysa in haatan uu hore u sii wadi doono dalkaasi qorshayaashiisa lagu casriyeynayo hubka nukliyeerka iyo gantaalada ridada dheer. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabayn doonaa warkii koobnaa. Intaynu warkan warar la mid ah dib ugu kulmi doonana waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.